السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام أصحاب تمال والدنيا كجبتان آتي السلام نعم ما شاء الله تبارك الله وحن هاينا نظافة كلينينج أي هاينا سأجدان بو علانتا دباشي إمادي ماشا كوريحدي حقا كوريحدي دباشي marka caleentaana rabnaa inaan nadiifino xagga dhan saas waaye galab wanaagsan asxaabta meel walba aad joogtaan geedaha waa kuwaan saanay naqanooyiin baalasha dhanaa ka dhammaanayso ka go-oysaa caleentan dhulkaysaan u daadatay qaarna saan u sheegay dabaashaa qaaday xaggay ku aruurisay inta dhan waa ku jiraa baalashii meelahaanay ku aruureen ma inoo dabeel xoog badan shalay iyo daraad ka socotay ku aruurisay waa kaay way noo sahlisay yaa nadaafadaasaan ku jirnaa maanta aniga iyo caruurta maantana maasha allah jow aad u wanaagsan u qurux badan waaye maasha allah waa kana intaa lagu buuxinaa qashinka markii oo laxaaqo ma lagu shubaayo zibaalada ma lagu shubaayo oo qashinka intaa lagu shubaa okay qayb kalaa noo dhiman meesha dhan waa dabeeshaa meesha noogu aruurisay waa noo sahlisay maasha allah tabaaraka allah asxaabta qayb kalena waa kuwaan saa ujeedaan meesha anagoo hore usii nadiifin haddana way noo soo dabaashiyaa noo nadiifisay maasha allah inta ku kuusta qashinka dhan qashinka ujeedaana inta ku kuustay hadda waa la qaadaa leh baakada la lagu shubaa waa kana maasha allah wax lagu noo diyaariyo oo kale waaye waa noo diyaarsan tahay khayr allah siiyo daweesha waxaa la dhahay daweesha lama naco ogtahay daweesha riixda yacni daweesha marna ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diraa daweesha inay dad ku halaagto munaafiqiinta axyaanana daweesha bini aadamka wuxuu ugu soo diraa yacni wanaag sidan oo kale hadda waa kana daweeshii shala hadda noo imaatay saanay meesha nooga hagaajisay yacni idoona waxna haleynin oo waxna sameyneynin waxa ay qashinka iyo waxyaabaha isku aruurinaysaa ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waaye taas geedaha qaar oo khalalay ayay soo ridaysaa intii oo adiga korkori lahayd oo nadiifi lahayd oo jijibi lahayd geedaha waa kaysaa inta hore aan iigu sheegay saan waa geedaha heer afraad camal ay noqdeen waa khalaleen because of qabowga iyo kuleelaha yacni amiin qabowga imaanaya dartiisa caleenta ay u dhammaanayaan baalasha ay u gurmayaan saanay noqonayaan ilaa qabowga oo ka dhammaada saanay noqonayaan reer afraadka oo kale geedihii dhan waa laga naxaa meeshaan haddii xoogaa yar madow noqoto oo markabka oo kale gala mala joogi karo waa laga cabsanaa geedahaan sidii filimida awal aan fiirsanayn oo kale waa kay alxamdulilah rabbilcaalamiin daweesha lama naco daweesha rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam daweesha marka riixda ay soo bilaabato rasuulkeena aad ugu cabsan jiray leanoo sababta ugu cabsanaya waxay tahay dabeel inta kor lagu halaagay qoomacaad ayaa lagu halaagay daweesha yacni riixan sarsanan caatiyad oo ku halaagay ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ku halaagay qoomkaas oo xabadna ka reebin alxamdulilah anaga dabeel kasta hadday noo imaado ilaahay ma ku halaago ummadda bal wuxuu ugu dhigaa tusaalo iyo wax laga qaadan karo cibro laga qaadan karo ummadda muslimiinta iyo kuwa oo lagu halaagay daweesha qaarkooda sidii ka dhacday Florida camal yacni ummadda muslimiinta iyo ummadda waxay u tahay tusaale ay u tahay inay ka cibro qaataan inay ka waana qaataan inay ilaahay subxaana watacaala in loogu dhawaado xasuusta ay mudan tahay daweesha
daweesha lama nooco alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ka asxaabta daweeshaas oo inta ka horna rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam dagaalkii oo magaciisa oo ahaa waaba iga maqan yahay xasuustayda aaday u gaawan tahay daweesha dagaalkii oo cabsida badnaay oo aad ay uga cabsanaayeen qabow jira gaato jirtay ilaahay subxaana wa tacaala qoomkii oo kusoo horjeeday rasuulkeena oo u diri daweesha xataa ay kala jabeen qoomkaas qeyb ay cabsadeen ay noqdeen qeybna ay isku dayeen inay joogaan insha allah qisadaas idoo kaamil oo si sax ayaa anigana ka sheekeyn doonaa biidni illah marka xataa daweeshaas inay cuntadii karsanaayeen wixii ay karsanaayeen fardihii iyo wixii dhan ay kala carareen ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam marka daweesha waa daweel mudan in oo la xasuusto in allah subxaana wa tacaala loogu dhawaado yalla asxaabtani intaas dhan waxaan u sheegaynay galabta waa iska baashaalaynay qashinkaanaan nadiifinaynay maadaama qashinka meelahan ay daweesha noogu kuuskuustay aan jeclaystay waxyaabaha ee xasuusta mudan aan idin sheer garayno saan hore u sheegayba wax walba aan soo gelinayno inuu noqdo wax mufiid ah wax ka cibro qaadasho ah wax maasha allah oo qof walba bini aadam ka faa'iideysan karo oona khibrad oo ka qaadan karo ama cibrad ka qaadan karo ama ku dayasho mudan insha allah biidni illah intaan dhan waxaan u sameynaynaa caruurtan aan la burooyaa shaqada wax walba caruurta hadday noqoto dhinaca cilmiga hadday noqoto dhinaca nadaafadda hadday noqoto ayaga nafsadooda hadday noqoto tarbiyadda aadaabta wal akhlaaqda inay noqoto inay qof noqdaan dad oo yani yactamid calaa nafsihum yani dad oo ayaga maxaa la dhahay yani inay isku kalsoonaadaan marka meel walba ay tagaan dad ay noqdaan adag oo nafsadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo waxay horumarkooda iyo hooshooda dad ay noqdaan oo yani oo isku kalsoon yani yactamiduuna calaa nafsihum insha allah saasaan ugu talagaloonaa wax walbo hool walba aan qabanayno ama talaabo walba aan qabanayno ama qorshe walba aan samaynayno inay ilmaha nala wada jiraan aan isla wada qorsheyno aan isla wada qaybsano aan isla wada tashano aan isla wada fadhiisano taa wax fiican caruurta ay u tahay insha allah asxaabta intaasaan jeclaysanay galabtaan inaan ila qaybsano meeshaana hool ayaan ka haynaa qashinkan saa u dhahay waaye baakadan in lagu shubo waaye ma lagu shubaayo zubaalada awal mara naftirkeyga noo tahay ma ogeen awal mara waaye guri oo geed iyo qashin iyo balaayo degan oo adina ka mas-uul noqonays ka xaaqaysid yalla asxaabta insha allah aniga qof walba qofka oo su-aalo qabo ama wax qabo commentiga noogu soo qora insha allah sida oo saxda iyo rasmiga aan igu jawaabi doonaa yalla asxaabta salaamu calaykum galab wanaagsan